tanna waa Comoros, jasiiradda dayaxa loogu magac daray ee saaran dacalka badweynta Hindiya, dhinaca galbeedka kulaasha kanaalka Mozambique, docdo koonfureed xadwadaaga kala ah Madagascar, Tansaaniya galbeed xuduudda kala leh ee Mozambique-na ay jihada galbeed dariska ka yihiin. waa dalyare ay ku nool yihiin dad aan tiradoodu gaarayn 1 milyan oo qof. caasimadda dalkuna waa Moroni. dalkani waxa uu ka kooban yahay jasiirado midoobay oo taasi waa sababta magaca rasmiga ah ee dalku uu yahay isutaga Comoros. bulshadiisuna waa Muslim Sunni ah. falowdhe haddaad boggan ku cusub tahay muuqeenana sii faafi haddii uu ku qanciyo kuna soo dhawow 8 xaqiiqo ee aynu Comoros kaaga warinayno. 1. calanka Comoros. calankan waxaa la sameeyay lana dhaqan geliyay 2000. waa mid ka mid ah calamada ugu da'da yar adduunka. bilowgiiba waxaad arkaysaa 3 xagal cagaaran oo ay ku dhex yaalaan bil iyo 4 xidigood oo cadcad. 4 xidigood waxay u taagan yihiin waxa isla 4 midab ee huruudda, cadaanka, buluugga iyo guduudka ahi u taagan yihiin oo ah 4 jasiiradood ee Comoros ka kooban tahay, kuwa oo lagu kala magacaabo Miholi, Anjouan, Garang Comor iyo Mayotte. 2. jasiiradda Mayotte ilaa hadda waxa ay diidan tahay ka mid ahaanshaha Comoros. aynu dib ugu noqono xorriyaddii Comoros Faransiiska ka qaadatay 1974. bulshada jasiiradda Mayotte waa ay ka hor yimaadeen dhaqdhaqaaqaasi ay xorriyadda ku heshay Comoros, waxayna ilaa hadda aaminsan yihiin inay yihiin qayb ka mid ah dalka Faransiiska. haddaad weydiiso qof reer Comoros ah halka ay ka tirsan tahay Mayotte, waxa uu ku leeyahay waa Comoros, halka iyagu Mayottiyiintu ay aaminsan yihiin inaan waxba isugu jirin Comoros. 3. dhaqaalaha Comoros. dal jasiiradeedkani sida dalalka kale ee Afrika waxa uu la daalaa-dhacayaa dhaqaale xumo, xaddiga shaqo la'aanta oo baahsan iyo wax soo saarka dabiiciga ah oo yar. sidaa oo ay tahay haddana dalkan yari waxa uu dhoofiyaa wax soo saar isaga u khaas ah, sida dalagga laga sameeyo saliidda cadarka ee la yiraahdo yellow flower, taa oo la sheego in 80% Comoros adduunka u soo saarto. 4. isirada dadka Comoros. 97 dadka waddanku asal ahaan waa Comoran, halka 3% ay yihiin isku jir isiradoodu ay kala duwan yihiin sida Malagasy, Hindi, Faransiis iyo sidoo kale tiro yar oo Shiinays ah. inta badan bulshada Comoros waa Afrikaan madow, kuwa oo la wariyo inay dal jasiiradeedkan degaan qarnigii 6. 5. luuqadaha looga hadlo Comoros. Comorian, Carabi iyo Faransiis ayay ku hadlaan bulshada waddankan. dadka waddanka intooda waxbaratay 2 ama 3 luuqadoodba waa ay ku hadlaan. luuqadda Comorianka la yiraahdo waxa ay u badan tahay Kiswahili. Carabigu bulshada waddankan waxa uu uga yimid dhinaca Quraanka, halka afka Faransiiska oo la sheego inuu yahay luuqadda ganacsiga dalka ay Comoranku barteen waayihii gumaysiga. 6. 20 afgembi oo ciidamadu sameeyeen ayaa Comoros ka dhacay 30kii sano ee la soo dhaafay. inkastoo siyaasadda dalkani degan tahay 10kii sano ee ugu dambeeyay, haddana waxaa taariikhdiisa ku suntan colaado, isku dayo afgembi iyo khilaafyo siyaasadeed. jasiiradda Anjouan ayay ka dhaceen khilaafyada siyaasadeed ee gacan ka hadalka gaaray ee ugu badan, waxaana taasi marahayd jasiiradda burcadbadeedda, calooshoodu shaqaystayaasha iyo kuwa khilaafsan nidaamka hoggaanka Comoros. wixii ka dambeeyay 2008 dalkani waxa uu ahaa mid xasiloon. 7. Comoros 10kii sano ee ugu dambeeyay waxay si weyn uga macaashtay dalxiiska. sidaan horay u niri, dalkani waa dal jasiiradeed leh xeebo qurxoon, kaymo inta badan cagaaran iyo goobo taariikheedyo dalxiisayaashu doonayaan inay tagaan. colaadihii iyo deganaansho la'aantii siyaasadeed ee dalkani horay uma suurtagelin in dalxiisayaashu ku hirtaan halkaas. hase yeeshee waxaa la wariyay in 10kii sano ee ugu dambeeyay dalxiisayaal badani booqdeen dalkaasi, midaasi oo kabtay dhaqaalaha waddanka. 8. saaxiibada Comoros. marka laga yimaado faragelinaha shisheeye ee saameynta ku leh dalkan, Comoros waxay xiriir saaxiibtinimo oo dhow la leedahay dalal badan oo qaybtood kaalmo la garab taagan yihiin. ogow dal jasiiradeedkani waa xubin ka mid ah ururka jaamacadda Carabta. Liibiya iyo Qatar ayay lahaayeen xiriir taariikh fog. Faransiiska oo gumaystana weli cilaaqaadkoodu waa mid xooggan. Indian Ocean Commission ayay sidoo kale Comoros ka mid tahay oo ay ku midaysan yihiin Madagascar, Seychelles iyo Mauritius. shirkadda Gashan Enterprise waxay ka caawinaysaa aqbalaadda jaamacadaha dalalka Turkiga, Lithuania, China, Malaysia iyo Ukraine
iyo sidoo kale soo saaridda fiisaha caafimaad, waxbarasho iyo dalxiis ee dalalkaas. wixii macluumaad ah oo intaas dheer kala xiriir telefoon nambarada shaashada ku qoran.